السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا سند وضي الملك استوى الدنيا نغلا سعوتان وهبين وجمعها بشه نين وافري لاتان سند الوضي كوني افري لاتان كا وضبوا البرامج كينا كما غالي دونتان نوحا كمدا عالم كاه او يسوقو تغي مغالد هرقيسة عاصمة دا سومال لانقرهان قرمان ميدو بيا ساعده يوقدن بيسي مركاسي لاركي مسوليين سرسرة وكسعوتا او يسوقو تغي مغالد هرقيسة وحنا كورونا إلا قاتير مدحينها سومال لان مصبيح عبدي دور قضب ايان لغا وضح اللي او مهيم او مركاسي وكجرو heshiiska sabgaradka Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray sidoo kale waxa si weyn looga hadlay marka doorashada Soomaaliland iyo qaabka loogu diyaar garoobayo iyadoo madaxweyne Biixi iyo waliba xukuumadda Soomaaliland ay hor dhigtay qaramada midoobay in doorashadan hadii Soomaaliland markaas ay si nabdoon oo dimuqraadiyad markaas ay ku qabsato in caalamku ka jawaabo oo arrinkaasi marka uu gudahaanba talaabada ay mudan tahay Soomaaliland uu qaado oo ah markaas in aqoonsi uu siiyo Soomaaliland halka hoggaamiyaha mucaaradka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirana uu bilaabay markaasii shirar iyo kulamo kala duwan iyo waliba taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbigiisa ololihii doorashada ayuuna goor hore bilaabay markaasii xisbiga wadani sanadkan waa dhaarsan yahay waxaana uu doonayaa markaasii inuu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Soomaaliland waxaana la siinayaa markaasii fursad weyn oo la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga wadani ay ku guuleysan karaan doorashadan markaasoo socota ee sanadkan dhamaadkiisa dhici doonta hadaba maxay ka caawin doontaa markaasi dadkan cusub ee ku biiray xisbiga markaasi wadani saacadihii ugu dambeeyay oo si ballaaran ugu soo dhaweeyay hoggaanka xisbigaasi wadani oo hoggaaminaya musharaxa xisbigaasi ee Cabdiraxmaan Cirro iyo wadankii markaas Soomaaliland saaxiibka dhow la ahaa ee Taiwan oo la hareereeyay ciidamada wadanka Shiinaha ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi hareereeyay wadankaasi iyagoo diyaaradaha markaasi qumaatiga u kacay iyo waliba diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha la arkay markaasi iyagoo isku hareereeyay qayb badan oo ka mid ah wadankaasi Taiwan. Wasiir waxa hadlay dalka Taiwan waxa uu tilmaamay in duulaan qaawo markaasi ku soo qaadeen Shiinuhu halka Shiinaha markaasi mid u hadlayna uu sheegay in la markaasi tallaabo laga qaadi doono gooni goosadka iyo waliba fallaagada sidoo hadalka u dhigay oo uu la jeeday markaasi wadankaasi Taiwan. Taiwan saaxiib dhow ayay ahay markaasi sanadihii ugu dambeeyay ee Soomaaliland waxana ay markaasi ku bahoobeen urur markaasi wadamada aan la aqoonsanayna oo Soomaaliland maray madax ka noqotay isla markaana Taiwan halkaasi ay iska soo raaceen Soomaaliland ilaa iyo haatanna waa ay wada socdaan waana sababta Shiinuhu markaasi uu u culloobay Soomaaliland iyo xaaladda maxabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee Soomaaliland oo laga soo dayrinayo isla markaana gudahaan boqolba kala duwan oo aad la yaab leh markaasi laga soo sheegayo qodobadaas iyo qodobada kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhowaada aan ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland saacadihii ugu dambeeyay waxaa ku sii qulqulaya wufud kala duwan oo ka socota caalamka beesha caalamka ayaana gudaha markaasi waxaa wufud aad heerkeedu ugu sarreeyo ay gaadhay magaalada Hargeysa iyadoo kulan ay la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wufuddan ayaa la tilmaamay inay kasoo kaceetmeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waxaana la tilmaamay in gudahan wufuddan qaar badan oo ka mid ah ay magaalada Hargeysa joogi doonaan tan iyo markaasi doorashada Soomaaliland inta ay ka dhacayso sidoo kale waxaa la tilmaamay in gudahaan Soomaaliland markay joogaan iyo magaalada Hargeysa qaramada iyo wufuud markaasi ka socota beesha caalamku ah inay halkaasi ku dareemayaan in ay ammaan tahay oo shirarkooda iyo waliba kulamadoodii kala duwana ee magaalada Muqdisho uga qabsoomi lahaa in magaalada Hargeysa markaasi ay ku qabsadaan ay xilligan door bidayaan sida xuquuq ay tilmaamayaan hadaba arrinkaas ayay Soomaaliland ka faa'iideysanaysa oo ay doonaysa in gudahaan beesha caalamka iyo waliba wadamada markaasi reer galbeedka iyo qaramada midoobayba inay u sheegto inay gudahaan markaasi aqoonsi Soomaaliland siiyaan Soomaaliland ay taagan tahay waqtigii markaasi dunida lagu dari lahaa oo aqoonsi la siin lahaa marka la isku duubo waxaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka hadleen gudahaan xubnahaasi ka socday beesha caalamka sida xuquuq weyn ugu soo gaarayaan doorashada soo socota ee Soomaaliland sidii markaasi si habsami leh loogu qaban lahaa iyo weliba dagaalka gobolka Sool xilliga markaasi la tilmaamay in laga cabsi qabo in dib uga bilowdo iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gudaha markaasi waxa ay kala hadleen xilligan xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika oo ay ugu weyn yihiin markaasi heshiiskii wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya arrintaasi oo gudaha la tilmaamay in beesha caalamka intooda badani aynan taageersanayn maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsatay markaasi in xilligan ay tahay iyadu ama ay ka mas'uul tahay gudahaan Soomaaliya arrimahaas kala duwan ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wufuudaasi caalamka ee magaalada Hargeysa gaadhay madaxweyne Biixi ayaa dhankiisa markaasi waxa uu si adag ula hadlay beesha caalamka waxaana uu tilmaamay in deeqda yar ee bixinaya markaasi ee dhanka doorashooyinka Soomaaliland aysan wax badan uga sii baahnayn
sababtoona doorashooyinkeeda ay ku filan tahay way qabsan karayso. Qaramada midoobay iyo beesha caalamkana looga baahan yahay inay qiraan Soomaaliland inay markaasi dadaalada ay samaynayso iyo weliba tallaabooyinka aanan macquulka ahayn ee ay gudahaan ka samaynayso qaaradda Afrika iyo mandaqada ay ku taalla geeska Afrikaba inay markaasi siiyaan wixii u qalmay oo ah in dunida markaasi laga siiyo ictiraaf iyo weliba aqoonsi. Waana guud ahaan arrinka ugu weyn ee madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ay codsanayso in haddii sanadkan markaasi ay kusoo guuleysatay inay keento markaasi mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika oo aqoonsi markaasi siinaya Soomaaliland, inay markaasi caalamkuna ah shanta sano ee soo socota haddii madaxweyne Biixi la doorto inay qiraan oo ay markaasi aqoonsi siiyaan Soomaaliland oo qaramada midoobay laga aqoonsanayna markaasi uu madaxweyne Biixi u dhamaado markaasi guud ahaanba xilli doorashadiisa ayaa aal markaasi la isugu dayayaa oo ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan aal isugu dayayaan. Haddaba marka soo duubo waxa ay xukuumadda Biixi rabtaa inay la soo shirtagto ka horba intaan doorashada la gaarin inay keeneen aqoonsigii muddada dheer lagu rafaaday ee Soomaaliland ay raadinaysay muddada 3 iyo 30 sano ah. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin aad u waaweyn oo ay dadku ku tilmaameen inay u rabo markaasi inuu ugu sii dhawaado kursiga madaxtinimada Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani way daarsan yihiin sanadkan, waxaana ay doonayaan in fursadan ayna luminin. Cabdiraxmaan Cirrona waa fursadii ugu dambeysay markaasi ee uu isku dayayo inuu markaasi doorashada madaxtinimada Soomaaliland ku guuleysto, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan, iyadoo la tilmaamay markaasi xilligan inuu doonayo hogaamiyaha mucaaradka ee Soomaaliland. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa xisbiga markaasi mucaaradka ee Wadani uu soo bandhigay taageerayaal cusub oo kusoo biiray, iyo sidoo kale xubno muhiim oo ka tirsanaa xisbiga kulmiye oo soo goostay xisbigaasina kusoo biiray. Goor hore ayuuna bilaabay markaasi xisbiga Wadani ololihiisii doorashada, isagoo doonaya inuu cudud ballaaran ka helo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland, iyagoo markaasi qodobka koowaad ee ku ololeynayaan uu yahay markaa in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa iyo xukuumadda kulmiyaba inay Soomaaliland kala qaybiyeen oo markaasi qaybo Soomaaliland ka mid a ay maqan yihiin. Soomaaliland oo markaasi isku dhan oo loo dhiibay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisana ay haatan markaasi Soomaaliland kala gooyeen, waa siday markaasi ku doodayaan xisbiga Wadani. Guud ahaan marka la soo duubo, haddaba waxaa la tilmaamay in haatan doorashada Soomaaliland haddii ay u marto xisbiga markaasi Wadani in faa'iido weyn markaasi guud ahaan ay u tahay xisbigaasi oo uu heli doono in uu dib ugu soo noqdo doorashooyinka markaasi ururada iyo xisaabta la qaban doono. Haddiise laga guuleysto oo kulmiyo u guuleysto xisbigaasi oo u dhammaatay ayaa dad badan markaasi ay tilmaamayaan oo laba garab ayuu noqon doonaa, meesha ayuuna ka bixi doonaa ayaa dad badan markaasi ay haatan isla dhexmarayaan. Haddaba badbaadada xisbigan waxay ku jirtaa inuu markaasi doorashada Soomaaliland kusoo guuleysto, isagoo markaasi dagaal aad u adagna u galay in doorashada madaxtinimada lasoo hormariyo bedelka midda markaasi ururada la qaban lahaa. Waana guud ahaan markaasi hab ama qaab uu caafimaadkiisa ku jiro xisbigaasi oo la tilmaamay inuu meesha ka baxayo haddii guud ahaanba xilligan doorashadan uu ku guuleysan waayo. Akhyaarta sharafta leh, hawada nagala socota, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.